سيدي يلا باتنكي مي يكون يسغال بقول يسغاشن يسيدي عالم كا ايا وحا وكوبا بريستي والا يابله وامرو قبضان وحا وودا شاي دولة دا هندي يكا دي مركي باكستان اي سميسي تجابدي اقوة نادي نيوكليرا كا او قوليستي عبدالخادر خان او دوانجي يودي ايانا وحا ونقضي جيسيقا دالكا باكستان كدي مركي او تجابي برامج كا نيوكليركا وحا لا يابها مالها ان دولة دي اي سميسيتو اوبكا نيوكليركا ساها تي in dowlad sida Pakistan oo kala ah aan laga filanayn in sameeyashada hubkan nuclearka iyo sida ay u qiyaameen dhammaan sirdoonada caalamka haba ugu horeeyaan CIA ee Mareykanka iyo sidoo kale sirdoonka dalka Hindiya ee Rao arrinka waxa uu noqday la yaab weyn daaha ugu weyn ee howlgalka sameynta nuclearka Hindiya ka dhaare caalamka waxa loo aqoonsaday inay ahayd hay'adda sirdoonka dalka Pakistan ee magaceeda loo soo gaabiyo ISI taasii oo muddo 10 sano ah qarinaysay mashruuca sameynta nuclearka ee dalka Pakistan. Sidoo kale 2 Maarso sanadii 2003-dii, 20 ka tirsan saraakiil sarsare oo hay'adda sirdoonka Pakistan ee ISI ka tirsan ayaa Khalid Sheikh Mohammed waxa ay ku xireen guri ku yaala magaalada la yiraahdo Rawalpindi ee Pakistan ka tirsan. Khalid Sheikh Mohammed waxa lagu eedeeyay inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay weeraradii 12 September sanadii 2001 lagu qaaday magaalooyin ka tirsan dalka Mareykanka isla habeenkaasi la qabtay fiidkiisii ISI waxa xarunteeda Islaamabad ay ku casuuntay koox saxafiyiin Pakistaaniyiin ah iyo ajaanib isugu jira si ay uga warbixiyaan dadka lagu soo qabtay howlgalkan waxa dhif ah inay dhacdo in sarkaal ka tirsan ISI uu saxafiyiinta ajnabiga ah uga warbixiyo howlgalkiisa gaarka ah laakiin dhacdadani waxay sidoo kale ahayd mid aan caadi ahayn taasoo dhalisay dood ee soo cusboonaatay oo ku saabsan awoodda hay'adda sirdoonka dalka Pakistan ee ISI. Inta badan saxafiyiinta ka qayb galay kulankaasi warbixin kooban ayay hore u sii ogaayeen taa oo ku saabsan xariga Khalid Sheikh Mohammed, waxaana ay ahayd keliya in laga soo qabtay guri ku yaala magaalada Rawalpindi. Intii lagu guda jiray warbixinta, saxafiyiintu waxay bilaabeen inay weydiiyaan ku-xigeenka agaasimaha guud ee ISI su'aalo ku saabsan xiriirka ay la leeyihiin Jamaat al-Islaami iyo sidoo kale al-Qaacida ama kooxaha kale ee Mareykanku uu aqoonsanaa argagixisada. Ku-xigeenka agaasimaha guud ee ISI ahna sarkaal ka tirsanaa ciidamada badda ayaa maalintaasi saxaafadda waxa uu kula hadlay qolka warbixinta, waxa uuna sheegay inaysan wax xiriir ah ay la lahayn ee kooxaha al-Qaacida. Howlgalkani waxa uu daba socday 10 howlgal oo Pakistan ka dhacay oo ay iska kaashadeen hay'adaha Mareykanka sirdoonka u qaabilsan sida CIA-da iyo FBI-da oo dhinaca iyo sidoo kale ee hay'adda ugu sarreysa sirdoonka dalka Pakistan ee ISI kuwa oo dhammaantood guuleystay. Dad badan oo falanqeeya arrimaha ciidamada ayaa sheegay in waagii ee la dagaalanka Al-Qaacida uu socday uu dagaalkaasi inta badan ay qayb ka ahaayeen ISI ayna dagaalka sirdoonka ay isla kaashanayeen iyaga iyo CIA-da Mareykanka. Tani waxay muujisay in iskaashiga sirdoon ee u dhexeeya Mareykanka iyo Pakistan uu door muhiim ah ka ciyaaray guushii howlgalladii kahortaga ee kooxaha Islaamiyiinta ee weerarka ku ahaa dalalka reer galbeedka. Heshiiskii iskaashiga sirdoonka oo Pakistan iyo Mareykanku ay wasaxdeen wax ka yar kadib weeraradii 12-kii September, weligiis lama saacin heshiiskaasi waxa uu noqday mid ka mid ah siraha qarsoon ee dowladahan ka dhexeeya. Heshiisku waxa uu dhaqan galay xilli shakhsiyaad ee xiriir la leh Al-Qaacida ay isku dayayeen inay ka baxsadaan dalka Afghanistan si ay gabaad uga helaan dalalka deriska la ah dalkaasi kadib markii uu dhamaaday xukunkii Taliban ee Afghanistan. Sanadii ugu horreeyay badii hoggaamiyeyaasha Al-Qaacida waxaa lagu xiray magaalooyinka waaweyn ee dalka Pakistan. Khalid Sheikh Mohammed oo lagu eedeeyay weeraradii 12-kii September waxaa laga soo qabtay magaalada Rawalpindi, halka Ramzi bin Al-Shayba laga soo qabtay magaalada Karaji ee dalka Pakistan. Khubaradu waxay sheegeen in heshiiska iskaashiga sirdoonka ee Pakistan iyo Mareykanka uu si guul ah u dhaqan galay xilli labada dal ay baacsanayeen shakhsiyaad si uu ugu lug lahaa Al-Qaacida iyo weeraradii ay ku qaadeen ee dalka Mareykanka. Haddaba su'aasha ugu weyn ee isweydiineysa waxa ay tahay qaab dhismeedka ISI ay u sameysan tahay iyo sida ay u howlgalaan. Mas-uuliyadda koowaad ee hay'adda sirdoonka dalka Pakistan ee ISI waa inay xaqiijiso ammaanka dhabta ah iyo dhowrida xoogaha la taaban karo ee ciidamada xoogga dalka Pakistan sida magaceeda ka muuqata hay'adda adeega sirdoonka ee dalka Pakistan. Saraakiil rayid ah ayaa sidoo kale xeerar sarsare waxa ay ka hayaan hay'adda ISI laakiin awoodda inteeda badan waxaa leh militariga, sida laga soo xigtay buug uu ku qoray khabiir arrimaha ee sirdoonka Pakistan ee falanqeeya oo Jarmal ah
كاو كنو لا دالكا باكستان كوني سغال بقوليو سديتني سغالكي لاي لابد كوني لابدي وحاو كشر حيبو بيسا إن هي أدى سردونكا باكستان أي تهي هي أدى ديرادة ساريسا أورورنتا حوغاها سردون أي إس آي واسدا وكالات كستو أو سردون أو عسري أه وحين الليدا هي واحيو حرير له مركا لغر هي بوتو دبا أغاسمي يدور لكب أو واحيا أه ملتري غا يا كوبادن مامولكا يقاب لسميتكو أي إس آي إنك ستوزرا كيشعي دمدا بدا أي عركوبا أي غيب كيهين أي إس آي تدبا أغاسمي واحيد وخطيسان هي أدى وحا مامولا saraakiil rayid ah kuwaas oo qaabilsan dabagalka iyo soo ururinta xogaha sirdoon ee hay'adaha iyo ururada aan dawliga ahayn iyo kuwa caalamiga ah ee laga shakiyo ISI waxay u shaqeysaa sida xarun isku xirta hay'adaha sirdoonka shisheeye iyo lifaaqyada military ee lagu dhajiyay safaradaha shisheeye ee Islaamabad sidoo kale daaha gadaashisa waxa ay ka kaashadaan ama ay kala shaqeeyaan oo gacan weyn ay ka siiyaan ee ururinta xogaha sirdoonka iyo la socoshada dhaqdhaqaaqa military la taliyaha guud ee ra'iisul wasaaraha dalka Pakistan sirkaal sare oo ka tirsan ciidamada ayaa waxa uu sheegay in ciidamada qalabka sida ciidanka cirka iyo kuwa badduba ay leeyihiin hay'ada sirdoon oo gaar ah kuwa oo ay sirdoonka militaryga sirdoonka hawada iyo sirdoonka badaba ee lagu kala magacaabo waxa uu sidoo kale sheegay inay soo aruuriyaan macluumaadka laga marmaanka ah ayagoo gudanaya waajibaadka saaran ciidamada qaranka ee dalka Pakistan ee ah difaaca midnimada wadajirka iyo danaha ee dalka Pakistan laakiin marka la barbardhigo hay'adaha kale ee sirdoonka ISI waxaa loo arkaa inay tahay hay'adda sirdoon ugu weyn udubdhaxaadka uu ah uguna waxtarka badan ee gudaha dalka Pakistan ISI sidoo kale waa hay'adda sirdoonka ugu weyn ugu la balaaran Pakistan laakiin awoodeeda laguma aqoon warbaahinta gudaha inay saraakiishoodu hor yimaadaan kolka ee la eego sirdoonka caalamkana hay'adda ISI waa hay'adda sirdoonka Pakistan ee waxayna ka mid tahay hay'adaha ugu sareeya iyadoo ka qayb ah 10 ka hay'ad sirdoon ee ugu sareeya caalamka oo ay safka kula jirto hay'adaha kale ee sirdoon oo ay leeyihiin dawladaha waaweyn sida Shiinaha, Mareykanka, Ruushka, Faransiiska, Turkiga iyo sidoo kale ee dawladda Ingiriiska miisaaniyadda ISI waligeed lama shaacin laakiin sida lagu sheegay daraasad dhowr sano ka hor ay sameysay ururka saynisyahanada Mareykanka ee fadhigiisu u yahay Washington ISI waxay leedahay 10,000 oo isugu jira saraakiil iyo xubno shaqaale ah marka laga reebo wargeliyayaasha iyo dadka basaaska ah ee xogta siiya oo aan la aqoonin tiradooda iyo inta badan dalalka ay ku sugan yihiin hase ahaatee aad saraakiisha u shaqeeya waxay ka howlgalaan dalal badan oo ay qayb ka tahay dalka Hindiya waxayna Hindiya ay ka qabtaan ilaalinta xogaha military ee dhaqdhaqaaqa ciidamada dalka Hindiya ay ka wadaan xuduudaha Pakistan sida gobolka Kashmir oo kumanaan ee ka tirsan ISI ee la fahansan yahay inay ku sugan yihiin sidoo kale waxay ilaaliyaan xurumaha cilmi baarista iyo logistikada ee dalka Hindiya waxaana la sheegaa qaybtooda inay qayb ka yihiin ciidamada dalka Hindiya oo ay ku jiraan ee ciidamada dalkaasi Hindiya meelaha kale ee sida baan ay u dhindheeyaan ama diirada ay u saaraan saraakiisha ka tirsan ISI waxaa ka mid ah xarumaha lagu farsameeyo gantaalada balaastikada ee Hindiya iyo xarumaha bacriminta hubka wax gubaada ee nuclearka oo Hindiya ay sameysato